السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحبي يا واحد كسر دباتين برامج كهوران سق ورقة سمالي ده وست وصايد كجمان وربعين تحرنت هذا دحين مقالة جوهر حدو ربي على كن رفضوا برامج واحد السعودي دون أنا جوزري عثمان عبد زك سمالي خذ بده كل دعوة دون تان كون مخلد دون تان واحد كمل نخن دونه لحكم ده كراس تقولها شعب كمان تدورش ده لوك قطع مقالة بلد وين بعد ماذا أمان كيد ولد سمالي أو هالقل قسم يي مقالة مقدشو يعيد ماذا دنا بوه هالقل قرشان كف fuli deegaanada ka tirsan hoosna himada gobolada shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose qodobadaasi kuwa kale ayaa idinku haya ee u diyaar garowba waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la soo noqdo wacana wanaagsan doorashada lix kursi oo kamid ah kuwa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan doorashada ayaa ahayd mid u dhacday habka doorashada dadban ee ku socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warbixintani waxaa ka warmay wariyaha Cumar Goox Khalif Cabdi Cumar doorashada lix kursi oo kamid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee ah xarunta labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle kuwaasi oo ay kolores soo saareen gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle kuraastan ayaa qaarkood waxa ku soo laabtay xilibanno horey uga fadhiyay sida Khalif Cabdi Cumar Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene Cusmaan Cabdi Daalo Maxamuud Cabdullaah Axmed iyadoona labada xilibaan ee maanta la doortay kuna cusub baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay kala yihiin Maxamed Ibrahim Maalimo oo ah afayeenka xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Injineer Cabdikariin waxaase doorashada kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Heer State ee Hirshabelle isagoona sheegay in si nabad ah ugu soo dhamaatay lixda kursi ee maanta doorashadoodu ay ku qabteen magaalada Beledweyne waxaan halkan ku soo qulaasaynaynaa doorashadii maanta ka dhacday deegaan doorashada magaalada Beledweyne deegaan doorashadii deegaankeedu ahaa Beledweyne magaalada madaxda Hiiraan Hirshabelle taas oo wareegii labaad doorashada lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday ilaahay baa ku mahadsan waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo kamid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne sidaa ayaana lagu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota Khalif Cabdi Cumar ex-xildhibaan hore ahaa mar labaad ayuu wuxuu kusoo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32 natiijada hordhaca ah waxaa kursiga kale kusoo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdullaahi Axmed kursiga nambarkiisu yahay 6 waxaa kursiga 3 kusoo baxay 3aad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax kursiga nambarkiisu yahay 3 xildhibaanka 4aad ee halkan maanta kasoo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi kursiga nambarkiisu yahay 2-2 waxaa xildhibaanka 5aad ee maanta kasoo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibrahim Nuur Macalimu loo yaqaan kursiga nambarkiisu yahay 2-6 kursiga 6aad ee ugu dambeeya waxaa ku guuleystay Cabdikariin Cabdow Xaydar kursiga nambarkiisu yahay 252 gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday ilaahay baa ku mahadsan natiijada hordhaca ah state-ka kasoo baxday maanta sidaa ayay u dhacday insha allah waxaan rajaynaynaa
in dowladnimada soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu matali doonaan ayagana ilaahay subxaanahu watacaalaha mas-uuliyadda iyo waajibaadka la saaray kuwii weliya ilaahay ka dhigo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah cumar guxurba inta city ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen bariga magaalada muqdisho waxay ku soo qabteen rag fara badan oo lagu sheegsan yahay inay ka dambeeyeen falalada lidi ku ah amniga ee ka dhaca magaalada muqdisho warbixintani muqdisho waxaa naaga soo diray wariyaheena cusmaan xasan makoma ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey degmooyinka iyo deegaano hoostaga maamulka gobolka banaadir iyagoo baaraya guryaha degmada howlgalka laga sameeyey yaaqshiid ee gobolka banaadir sidoo kale ciidamadaha ayaa gaadiidka yaryar ee adeegsada wadooyinka qaar ku sameeyey baaritaano iyadoo xaafadaha howlgalka laga sameeyey ay kala ahaayeen jungale caymiska iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada yaaqshiid saraakiisha ciidamada ammaanka ee howlgalka horkacayay ayaa sheegay inay howlgalladan ahaayeen kuwo qorshahoodu uu soo socday maalmihii ugu dambeeyey loogana hortegayay sida ay sheegayaan kooxaha burcadka ah ee xilyada habeenkii ah ay dhaca u geystaan shacabka degmooyinka gobolka banaadir howlgal qorsho socday ayaantan loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu xaqiijiyo ayuu ahaa waana mid awaamiir ka timiday madaxda naga sarreysa oo dhan walba waxaa intaas xigta waxaan ku duulaan nahay cid kastoo shacabka dhibaatays u geysata midka dhaca midka dila midka qarxiya midka xada midka xooga intaasiba uma kala roono shacabka waxaan leenahay oon rabnaa uga digaynaa bulshadana aan rabnaa inay nagala shaqeeyaan war cidka ku dhibaya ayaa midka ku dhacaya wax isuma kaa dhaamaane soo sheeg meel alle meesha caqabad ku jirta waana howlgal joogtaa waana howlgal loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo laguna weyqo cid kastoo amniga caqabad ku ah iyo cid kastoo shacabka dhibaato ku haysa waxaan rabnaa looma dul qaada doono waxyaabihii maalmahan socday waa ka hortag iyo ka dabatag iswata waxaan rabnaa cid kastoo amni darra ka shaqaynaysana waxaan uga baaqaynaa halkan ha ka waantowdo inta aan gacanta shacabku aysan soo qaban cid kastoo amniga caqabad ku ahna waxaan leenahay guul ka keeni maydida ummaddana ha dhibin adiguna ha isdhibin haddaad isleheedeen waa maqan yihiin iyo waa baqayaana waana kan waana nimid laabana ma doonno ilaa aan mowdka ka haleelno shaqada noloon dirana siday tahan u waajib gudanaynaa madaxda naga sarraysana waxaan leenahay ciidamada dowladda soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada kala duwan ee ay ka sameeyaan degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanada kale ee hoostaga kadib markii ay bateen falalka lidi ku ah ammaanka magaalada cusmaan xasan makoma warbaahinta city magaalada muqdisho mahadsaned makoma ciidamada danaba ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobollada shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose kaas oo ay ka sameeyeen ciidamada danab kuwaasi oo isla markaasna sheegay in uu ahaa mid lagu sugayay amniga deegaanadaasi hoostaga labada gobol warbixintani cumar guux ayaa ka waramaya ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen waddooyinka xidhiiriya degmooyinka afgooye iyo balcad oo ka kala tirsan gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe ee maamulada hirshabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed ee soomaaliya ciidamadan ayaa howlgalkoodu waxa uu ahaa mid ay ku sugayeen ammaanka guud ee waddada dheer ee isku xirta degmooyinka balcad iyo afgooye oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallada kala duwan oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana guutada 16aad ee kumaandooska danab howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa hoggaaminayay taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee danab aadan jeelle cali waxaana uu tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana kuwa danab guutada 16aad ee xoogga dalka soomaaliyeed howlgalka ayaa inta uu socday waxa ay ciidamadu baaritaan ku sameynayeen qaybo ka mid ah tuulooyinka ay iyagu howlgalku ku gaareen iyadoona sidoo kale taliyo ku-xigeenka uu tilmaamay inay noqon doonaan howlgalladan kuwa sii socon doona inta ay ka sugayaan ammaanka guud ee dalka gaar ahaana deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed guutada 16-ka kumaandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada kala duwan ee ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyagoona weliba ka sameeyey deegaano hoostaga maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed gaar ahaana balcad afgooye waddada dheer ee isku xirta jowhar iyo balcad oo ka tirsan isla gobolka shabeellada dhexe shabeellada hoose deegaano ka tirsan iyo kuwo kale oo dhowr ah oo ciidamadan qaarkood horey ay ugu sugnaayeen halka kuwa kalena ay dhabaan gaareen
عمر جحور بينت ستي ما سند جول قدي جيرجنت دورشة دتبان دولة جولات كونفور كلا سوماليا هيا سو ساري أفر كوسي أو كم دقوب أقولها شعب كبارمان كسوماليا دورشة هذا دو الجو دونا مجرد بيدا بيا حرم فجوب الكباي وربحنت أنا شم سعب دقيدي هيا سيام بقاديس si loo dhameystiro doorashada kuraasta ku harsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo kol hore la soo gabagabeeyay deegaan doorashada magaalada labaad ee maamulkaasi ayaa gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed SIT waxa ay soo saartay doorashada kuraas gaaraysa 4 kursi oo kamid ah kuwa ku harsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee SIT Koonfur Galbeed ayaa soo gudbisay kuraasta kala ah ama kuraasta tirsigoodu ay kala yihiin 275 230 403 iyo 478 oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Faay SIT Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dib ay ka soo sheegi doonaan ama ay dib ka soo gudbin doonaan waqtiga la qabanayo doorashada kuraastan habraacooda sida diiwaangelinta musharrixiinta xareynta odayaasha ergada shahaado bixinta iyo maalinta doorashada la qabanayo kuraasta la soo gudbiyay ayaa waxaa haatan ku kala fadhiya kursiga tirsigiisu uu yahay 275 waxaa ku fadhiya sheekh shaakir sheekh maxamed xasan لو بقول يصدنا وحاكو فريا برفسور عبد الرحمن آذن إبراهيم إبي سيدو كلا كرسيغا سومدي سو أي تاي بقول سديتن يصد وحاكو فريا سندير محمد إفتين كرسيغا أودن بيا ترسيغي سو يهي بقول تدواتن يصدد وحاكو فريا حسن علي محمد أمر دن بي SIT Koonfur Galbeed waxaa lagu wadaa in ay soo saarto gudiga soo xulista ergada si ay xilibanada u soo doortaan waqtiga la qabanayo doorashada iyo in ay mar kale soo saaraan doorashada kuraasta kale ee u harsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 15ka bisha Maarso ee sanadan aynu ku guda jirno ayaa lagu madalsan yahay in la soo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasi oo sabab u noqotay dib u dhac ku yimid doorashada lagu waday in ay soo idlaato 25ka bisha Febraayo in ku guda jirno Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho wasaaradda qorsheynta ayaa soo gabagabeysay kulan in muddo ugu socday magaalada Muqdisho caasimadda dalka taasi oo looga hadlayay qorshaha wasaaradaha qorsheynta dawladda iyo dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya warbixintan waxaa ka warramay wariyaha Raaga Xasan Cumar magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay shirka golaha horumarinta qaran oo labadii maalin ugu dambeeyay ka socday magaalada iyadoona ay ku kulmeen wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradaha qorsheynta dawladaha xubnaha ka ah dawladda dhexe kulankan ayaa inta uu socday waxaa loogaga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dalka gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha dhaca mararka ay yimaadaan wabiyada Jubba iyo Shabeelle kuwaas oo mara gudaha Soomaaliya wasaaradaha qorsheynta maamulada dalka ayaa sheegay in shirarka noocani oo kale ah loo baahan yahay in la joogteeyo si wax badan loogu qabto xaaladaha mararka qaar ay wajahaan shacabka Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa meeshan nooga socday shirka golaha horumarinta qaranka, shirkaas oo looga discuss gareynayo ama looga hadlayo looga doodayo xiriirka wasaaradaha qorsheynta iyo qaabkii loo wanaajin lahaa. Runtii aad iyo aad bay hididiila u leedahay oo noo farax gelinaysaa in wasaaradda qorsheynta ee qaranku ay isu keento wasaaradihii hore ee wasaaradihii kale ee qorsheynta ee maamul goboleedyada kadibna hal hadaf laga wada hadlayo si loo wada shaqeyn lahaa oo waddankan iyo dalka loogu adeegi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxyaabihii oo aan ku wada hadalnay laga dhabeeyo oo laga wada shaqeeyo haddii Ilaahay iraado, haddii ahaan lahayd capacity building-kii, haddii ahaan lahayd waxyaabihii wada shaqeyntii dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qorshaha la leeyahay sanadka soo socda iyo wixii la soo qabtay iyo wixii dhici doono in laga wada hadlo
oo macnaha wax oo salaysan oo nidaamsan inuu macnaha meesha noola sheego oo noola sheego macnaha waxyaabaha dhici doono iyo wixii la qaban doono iyo shirarka qaabka loo qabanayo oo federaalka inagu casuuntay nagu dardargelisay inaan si iskaashi wadajir u wada shaqeyno horumarinta qaranka maadaama waddankeenu uu xaaladiisa kala guur yahay ee abaarana jiraan xilligaana marka waxaa loo baahan yahay in laiska kaashado wixii ba taqaana horumarina wadda agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan laba maalin oo kulan runtii wax soo saar leh oo miridhal leh baan yeelanay kulankaasoo aan uga hadalnay siduu wasiirkana sheegay abaaraha waddankan saameeyey oo nagu soo noqda waxaan kaloo ka hadalnay doorka aan ka leenahay ka wasaarad qorsheyn ahaan baxda wasaaradaha qorsheynta hirgelinta iskuduwidda iyo korjoogteynta qorshaha horumarinta qaranka oo runtii loogu talagalay arrimo badan ama culeysyo badan iyo caqabado badan oo jiraan inuu xalliyo oo ay ka mid tahay abaaraha raage xasan cumar warbaahinta city mahadsanid raage bariiska ka soo go'o deegaanada hoos yimaada gobolkan shabeellaha dhexe ayaa soo buux dhaafiyey suuqa weyn ee xaafadda hantiwadaag kaasi oo ku soo aaday xilligaani xilli kuleela ah warbixintani waxaa soo jeedinaya wariyaheena cumar guux waa xilli wax walba ay isbedeleen suuqyada waxaa ku yaraaday dalagyadii qaar ee sida tooska ahaa u soo geli jiray kani waa bariis cadde dadka qaarkiisa waxay u yaqaanaan bariis baarow waxa uu ka mid yahay dalagyada sida caadiga ah ugu soo go'a gobolkan shabeellada dhexe gaar ahaana deegaanadiisa qaar waa midka keliya ee xilligan ku daadsan suuqyada jowhar waa mid ka mid a dadka suuqyada jowhar ku gada bariis caddahan ama bariis baarowga waxa ay ka sheekeynaysaa xilligan kuleelaha ay jiraan iyo suuqyada sida uu ku yahay bariiskan maashaallah ganacsigiisa aad uu fiican yahay kiilada bariiska oo dhe afar kale ka beenaa meero iga baxay laba loorba laba jawaan markoo beerta iga baxan waan gadaa marka oo ii sheeg makiinaduna waa kusoo ganacsadaa haa maasha allah inta badan kusoo saaraa dadka intooda badan ma bariiskan aad bay u jecel yihiin mise bariisyada kale ka jecelyihin dib udalaykeen maasha allah dadka bariis cabay aad ku jecel yihiin bariiska kale dadka ma kala jecelo isiga dadka xanuunsanoo kale aad ugu fiican yahay sida caanaha kale ku cunayaan sheeg dadka kalentale dhadin isku dhadhan xitaa maoho mid kaale aad u fiican maasha allah waa la cuni karaa bariis baarow iyo dalagyo kale oo dhowr ah oo ka soo go'a isla gobolkan shabeellada dhexe degmooyinkiisa qaar ayaa xilligan suuqyada si weyn loogu iibinayaa inkastoo ay yaraadeen waxyaabihii kale ee ka soo geli jiray magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka cumurku xurbaynta city jowhar iyadoo doorashooyinka ay ka dhacayaan deegaanka galbahaariya ayaa waxaa gobolkaasi gada laga dareemayaa xaalado bilic soo celin isla markaasna lagu qurxinayo guud ahaan magaalada garbahaari warbixintaasi waxaa garbahaari noogu soo diray wariyaheena maxamed wardheere golaha nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda degmada toolowayo waxaa laga sameeyey wadooyinka soo gala magaalada xaafadaha iyo bartamaha magaalada toolow ololahan ayo waxaa soo abaabulay gudoomiyeyaasha arrimaha bulshada dowladda hoose iyo ururka haweenka bulshada ku nool xaafadaha degmada ayaana ka qayb qaadanayay gudoomiyeyaasha kale ah arrimaha bulshada degmada dowladda hoose iyo ururka haweenka ayaa si cad u sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato nadaafada waa maamulkii degmada doolow baa ku idil iyo communitygii maanta waxaan iska kaashanaynaa oo aan bilownay oo ilaa iyo afar maalin aan wadnaa nadaafadda magaalada dadka magaalada waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda magaalada lagu nadaafinahayo waxaan kaloo codsanaynaa maqaayadaha iyo xaafadaha wasaqda laga keenahayo inay wasaqdooda aruuriyaan waa loo imaan doonaa
xaafad kasta maqaayad kasta meesheeda looga qaadi doono hadduu ilaah yiraahdo waxaan codsanaynaa inaad nala shaqaysiin magaalada dhexdeeda dadka qashinka ku qubahaya maalin kastaba waxaan oga wacyigelinaynaa oga waaninaynaa inay arrintaas dhammaatay maanta wixii ka dambeeya qashin aan magaalada lagu qubi karin meeshaan ka dambeysa barxadda immigration ka dambeysa oo buundada u dhow oo hadda aan taagannahay waa meel aad u halowday waan hagaajinaynaa waxaan rabnaa oon codsanaynaa in nalala ilaaliyo nadaafaddeeda uma ogolaan doono maqaayadaha iyo dadka qashinka loo soo dhiibahayo oo halkan ku qubahayo qashimadiina aruursada waa laydinka qaadi doonaa dhammaan wasalaamaya maamulka meeshaan ku kulansan waxaan u sheegaynaa dadka bulshada ku dhaqan degmada doolow nadaafadda beryahan waa iska laysnayda haddana waxaan ku jirnaa qaybta nadaafadda ilaa 20 beri waan wadi doonaa insha allahu waxaana ka soo bixi doono awaamiir qof walbana gurigiisa uu degan yahay nambarha lagu qorayaa baawur baa loo diri doonaa qolo kambari baa ka shaqayn doonto qofkii lagu arka asagoo qashin ku qubayo meel nidaam darro ah tallaabo sharci baa laga soo qaadaya shuruudana laga soo bixin doonaa haddana waxaan taagannahay qaybta immigrationka gadaasheeda oo ahlaysnayd waana hagaajinay qof dambena looma ogolaan doono inuu qashin ku shubo waxaana u sheegaynaa qashinka inuu meelo leeyahay nidaam loo sameeyey baawurtaasna ay qaadi doonto qof walbana iisheeg waa inuu diyaarsado wixii uu ku goran lahaa waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka barkii degmadan wasaqda aad bay u xadhaafaysaa waxaasna waxaa yeelaya bulshadeeda bulshada waxaa la rabaa inay hortooda fuusto dhigtaan ee qashinka iskaga ridaan oo laga qaado qorshahaasaan u diyaarinay qof walba fuusto go'an waa inuu gurigii wejigiisa dhigto qashinkana iskaga rido qofka hadduusan asaga uusa wejigiisa uu qashin dhigay maxaa gurigiisa uu ka soo xaaqay wejigiisa uu dhigaya taas iyadaa loo dulqaadan mahayo annaga maantayto haweenkii degmada maamulkii degmada dhammaan waxaan gelinay ololo maanta la afar socdo ololahaas markaan dhammayno ciddii lagu arko asagoo hortiisa qashin ku shubanayo kolley tallaabada ku habboon baa laga qaaday waxa waaye waa inaan iska kaashannaa gacmaha iska qabsannaa qaqabcaleydu waa wasaq waa in la iska fogayaa oo taniga hortaada yaalla fuustada taalla waa inaad iskaga shubtaa dadweynaha meeshaan hadda waa barxad immigration ka dambeysay waa webigii bilicdii magaalada oo dhan baa la dhumiyey waxaa lagu shubay qashin waxaan ku jirnaa muddada afarta beri baa halkaana ku jirnaa oon guraynaa marka waxa waaye dadku bulshadu waxay ku fiican tahay inay iska kaashato nadaafadda ha la iska kaashado hana laga daayo magaalada qashinka meelaha qaabka darnool la dhigay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadda ayaana dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmada degmada hoolaga ku socotaa nadaafadda xataa waxay ka socotaa buuntada farxadda agteeda ah ayay ka socotaa wayna wadashaa ilaa iyo meesha ku dhammaanso nadaafadda waa bilicda magaalada soo jiidaysa weeye annaga oo ururka haweenka ah ayaan saaka barye intaha waxaan ka wadnay degmada toolow marka waa arkaysaan say hawsha socoto arkaysaan quruxda u socoto arkaysaan waxaan ku irahaya ilaa iyo dhowr beri aan wadnay ilaa toddoba beri iyo ka badanaan wadnay guud ahaan barnaamijka coraansiga wararka soomaalida idinka imaanaya warbaahinta xaruntooda dhex degmada jowhar waa nigeta degi soomaaliya ayaa idin warmayay guuxiyaa soo saaray dhanka kaamirada waa abshir esi tan iyo kulantan dambe inta la qayb qaadatay barnaamijka waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo